aysan la shaqaynin cadawga shariic la dirirka ah sida gaalada saliibiga ah murtadiinta iyo mushrikiinta sad qodobkaas labaad waa qodobkii hore kala waa dadka gudoomiye qodobka labaad qodobkii hore kala waa wuxuu sheegaa inay bari ka noqdaan gaalada iyo saliibiyiinta galkan saliibi ma joogan dadka Soomaali waa wada muslimiin deegaankaasna waa dad wada islaam ah oo culimadii ay ugu horeeyso joogaan oo masaajidadii laga adimo waxa marka mudan Umar Maxamed Jimcaale Aadan Cali Axmed Xayla Carraale iyo Sugaal Warsame Cali Yaro waxay ka jawaabayaan maxkamadda horteeda heshiisadii ay kula galeen xarar dheere argagixisada ka hor inta laga faramaroojin saddex sabab oo garnaqsi u ah ay kaga jawaabayaan eedaha argagixisnimada ee loo haysto waa mid ay dagaalka argagixisada ee abaabul gaar ah ku lahaayeen waa markale in heshiiska lagu faafiyay baraha khawaarijta ay furashada naftooda iyo ehelkooda uga dhan lahaayeen waa markaa ugu dambeeyay inay diyaar u yihiin inay iska bariyeelaan ilaa aad waxay ku timid dadkan horta waxa laga xirtay meesha la raqayb iyo bacda inta u dhaxaysa markii dagaalkii baxday dhacay kadibna la xirtay dadkan markii la xirto muddo la haystay niman mudug jooga oo hardeer iyo wadanka jooga is abaabulay dadkii inay raadshaan ay damceen markay tageen waxa la yiri odayaal galguduudadan imaan la idin seen may dadkan galguduud aan laga xiray odayaasha galguduud ay yimaad saasay nagu soo waceen waxa jira nimaa dadkaas raj u leeyahay rajaduna adinka idin ku xiran tahay haddii aad idin ku timaadaan dadkaas raj u leey hadii kale 70 kaasidan waa ka samrid intaasay nagu yiraahdeen anaga 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca baxda hadda qaar ku jiro difaaca baxdo dhexdiisa la idinka maqashiinayo oo difaaca uu ku jiro inaan horay u shaqeynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxa cadeynaya Umar laba ka taal sa afar ba ka taal Cali yare aniga saddex ba iga taal oo baabuurti beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay waxa ku dhintay wiilasheedii waxa ku dhaamacay wiilasheedii marka ma aheen anagu niman dawladda wax u dhibahayay waxaan ahay niman dawladda hagaajinayay dadku heshiis horta dad baqtinaysa baqtiga wala cunaa mar baa la dhuuyada anaga heshiisku wuxuu ahaa 70 qofood baa nooga xirayd haddii 70 aan ka samri lahaynna anaga la xirayn inaan anaguna xiranno 70 laga samro oo meel aan laga soo qaban karin ay gaarto inaan been ku maslaxnaan ku gadanay nidaamkan heshiiskii anaga waxaan u malaynayaa beesha aan ka dhashay baabuur iyo waxay leedahay hub kulligood ayagay ka sii horjeeday kuwaan waa aboodaan unahay waa sii jeedin aan ku soo gaarnay aab ha tegin ayagoo kuwa ilayhiin baan ka soo dhuuntay oon soo galay maxkamadda soo aaday heshiiskii marka saasuu yahay annagu dad dowlad dhabar jabiyana ma ahayn mana ahayn haddii aan la yidhaahdo niman musuq maasuqana ma ahayn heshiiskan soo galay gacan ku rimiskaas buu ahaa haddana wixii dowladdu ka garatay ka yeeli doono haddii alla idmo oo ama beenayna ama af soomaaliya waxay ku mudan tahay oo ay mudan tahay marinayna wixii horo anagu aan soo marnayna wax ka jira malahayn xafiiska xeerlaan tusa waxa uu beeniyay inay jirto dad u afduubna al-shabaab oo ay soo daayeen odayaashan waxayse bedelkeed qabaan in odayaashan ay jaafeeyeen beesha ay ku abtirsadaan si la midan ay qorsheynayeen kala dhantaalida kacdoonka bulshada ee ka dhanka argagixisada heshiiska ay la galeen waxaa ka mid ah mudan gudoomiye in hubkii iyo saanadii iyo dhammaan agabkii ay haystaan beeshu lagu wareejiyo kooxda al-shabaab oo la hoos geeyo si ay markastaba u laayaan ay u dilaan halhalna reerka ay u dilaan heshiiskaasay soo qaateen reerku ma matalaan mudan gudoomiye reerku ma matalaan arrinta waxaa caddeeyay nabadoonkii guud oo sheegay in reerku uu yahay hal uusan laba ahayn saddexna ahayn iyagaana ka mas-uula xagga dhaqanka way soo laabteen mudan gudoomiye shir jaraa'id ay cadaada ku qabteen shirkaas jaraa'id wuxuu ahaa kafar waxay rabeen in heshiiskii ay soo saxiixeen ay dhaqan geliyaan ay kala furfuraan reerkii oo mid mid ay u kala dhigaan si uu cadowgu markasta u laayo arrinta iyada ah reerkii waa ku baraarugeen way iska qabteen way soo xireen hay-adihii amniga ayay ku soo wareejiyeen annagana maxkamaddii horkeen mudan gudoomiye waxaan rabaa inaan dhagahooda ku dhibciyo xarar dheere waa hadda waa meel xura waa la xureeyey
dadkii xureeyay waxa kamid ah dadkii ka soo bilaabay xureynta ee qayb iyo baxda ka soo bilaaba kamid ah dadkii xureeyay iyagana meeshaas ay heshiis ku soo saxeyeen waxay rabeen reerkii oo dhan inay hoos geeyaan kooxdaas qawaarijta odayaashan ma aha caruur ma aha waa dad waaweyn oo wax garad 70 jira muddo badan soo dhaqmay maanta iyada oo gabagabo shabaab marayo inay inta u tagaan goobta ugu tagan iyagoo isu dhuunta kaliya hoos ka balansaday ee heshiis la soo galaan oo mar laba haddana shir jiraa ay qabtaan dadka ay ugu faanaan macnaheedu waxay tahay shabaab waa si gabaabsi waa soo noolaanaya sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanto oo ay qorayaan aayadka qur-aanka iyo xadiidka iyo qodobada aan ku soo eedeynay ay ku xukunto qareenada ayaa codsaday in loo tixgeliyo odayaasha dalabaadkooda dowladdana laga rabo xeer ku soo baxay faafinta rasmiga ah iyo saxiix madaxweyne oo ah dembi ahaanshiyaha la macaamilka argagixisada nimankan odayaasha ah gacantii cadowga waa ka yimideen cadaadii dhuusamaree bay ku soo laabteen warqadahana la arkay soo maaha markii nabadoon guud iyo arrimo ma loo baahnaba ayaga hadda xataa waa ka garnaa weli tifiga qaranka hortaaganahay maxkamaddii hortaaganahay haddayba beenihayaan wax culaysa ma la micna wixii aad ku dhahday xardheer waxaa ka jira waxba kama jiraan haddoo dhahaba sideeda qofku hadduu wixii uu sameeyey haddana u yiraahdo wixii waxba kama jira ilaa goobtii u joogay hadda waa yimida soo maahan warshir jiraa idinoo qabta imaada kaalay suulka saara saxiixa warqadahan ilaahow hay-ad kasta wasaaradda amniga maxkamad xeerdhaalin booliis qolo walba ha u timaad odayaashaha ka saxeexda shabaab shaqo kuma lihin waxaas beere ahaayeen ee warqada ka saxiixda warqadaha laga saxiixo maaho waa isku dhamaata warqadaha laga saxiixo wax kaloo hadda ka dheeraada oo meeshaa yaalo ma jiraan heshiisa ee shabaab ee odayaashan ay la galeen ee jira ma jiro haddii odayaashan ee shabaab la heshiinayaan dowladda soomaaliya maxaa la yihahdaa cadaado iyo xardheere 300 ilaa 350 kilomitr isu jiraan qiyaastii dowladda soomaaliya waxay maamushaa oo keliya xilligaas ay maamulaysay 70 kilomitr odayaasha intaas dhulkaas weyn iyagoo haysta oo joogi karo ayay yimideen cadaado cadaado markay yimaadeenna annaga shabaab aan nahay ma dhihine waxay yidhiheen annaga shabaab dadaan ka doonnay dadkiina waa ka keennay haddii ay shabaab yihiin shirkaas ma qaban lahayn ee xarada shabaab ee ka taliyo ee iska joogi lahayn gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo waqti badan qaatay dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysanayaal cumar maxamed jimcaale cumar faniinto cali axmed xayle caraale cali yare iyo sugaal warsamo cali intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho